السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ونقوى وللكينا بشك بشير ويدي الله لوثو دوادو يوتيوب شانل كيغا هرت مركي ووريس ديات هاي مركي ووريس نصبق وتفضل هاي لو ينا سسكرايب بعب عكوز فيديو ولا قري هذا وما سنتاني ما تحروا هنا يدي لما داقو جميع سيغا حبتك كين كون الابتن يا ما شاء الله جميس جميع سيجا حبت كأي رامات إنا إذا لبا داقو دوبا دان هرتو مسو قرين فيديويال عن أغوها الله يو جميع سيجا يا إن شاء الله هادي كتب حين خون دون تا فيديويا شينا جوبتو إني جميع سيجا ما إكسيسايز ويحي كو سابسنو جيمة إن شاء الله كومنتيو كو سوكورا من جميع سيجا أجعلان لهيد إن لغاد كي سو ما انت هرتو ورك يدون كوبا ديرينا جيمة آدينا وحسو سمين دونا جميع سيجا حبت كا يا أصلا سعونا horto jimicsiga xabadka way noocyo badan yihiin maanta kaliya aniga waxaan rabaa inaan shan jimicsi aan idin la wadaago oo muhiim ah jimicsiga koowaad wuxuu noqon doonaa jimicsiga la yiraahdo incline bench press yaani jimicsigan waa incline bench press ee la yiraahdo sidoo kale waxaad ku sameynaysaa miiska aan hadda fadhiyo sidaad aragto yacni xogaha kor ayuu soo yara kacsan yahay miiska then asiga ayaa ka bilaabaysa waa birta ugu horeyso so waxaad ka sameynaysaa afar jeer min tobana waa jimicsigeena koowaad so jimicsigeena labaa mostly I don't know in mashiintan aad idinka helaysaan ee in kale mashiintan ayadana aad ayay muhiim u tahay so waxaa waaye barber gloves yacni just waa makiin waxaad ku samayn kartaa iyadoo waxaad jirta haddii aad helaysan mashiin makiinadan aad ay wanaagsan tahay haddii aadan helaynin waxaad ku samayn kartaa intaa seexato laba dambal aad qaadato ayaad waxaad ku samayn kartaa marba dhinac adigoo ka keenay marka jimicsigan waa qaabka hadd u sameynaya u sameey waayo noo qaabkan superset ayaa la yidhahdaa superset oo chest ah waaye superset chesta so waxaad sameynaysaa marka hore su keenaysaa birta kadib dhinac walba adoo birtan kala haya oo taagayaadan dhaqaajinayna middan kala ayaad waxaad sameynaysaa waad su keenaysaa aniga had sameynayo kale so yacni waxaad dhinac walba waxaad ka sameynaysaa toddoba jeer super seda la yirahda toddoba markaad sameyso then middan waad istaajinaysaa dhinac kale ayaad bilaabaysaa toddoba ayaad ayadana sameynaysaa toddobada markaad dhameyso kadib waxaad markaan ku xijinaysaa isla labadooda oo wadajir ah ayaad sameynaysaa saad aragtaan hadda labadooda wadajir ah oo toddoba ah waaba la koob ilaatan super set ayaa la yidhaahdaa yaa waa very amazing yaa I love it waad aragtaa suu xabadkayga uu dhaqaaqayo waa linka dhexe qofkii aada u doonay inuu xabadka u kala go-o jimicsigan aada u sameey yaa waa jimicsigeeni labaad waa garta soo ma soo jimicsigeeni saddexaad wuxuu noqon doonaa markii hore waxaan sameynay incline bench press markan waxaan sameynaynaa decline isla jibirtii hore aan ku sameynay baarka ahayd oo bench presska ayaa marka waxaan ku sameynaynaa iyadoo aan u dhigeyno qaybta hoose qaybta hoose waaye laakiin markii hore kor usoo qaadnaa markan waxaan sameynaynaa qaybta hoose waaye iyadana waxaan ka sameynaynaa horta sorry jimicsiga hore waxaad ka sameynaysaa mar walba afar jeer oo kii hore wuxuu afar jeer jimicsiga sababta aan idin leeyahay afar jeer ka samey waxay tahay yacni afar jeer effect ayuu leeyahay qof markuu jiimka ku cusubi waxaa loo baahan yahay mar walba ama intuu hadduusan dhowr sano uusan dhigin afar jeer inuu uu la qabsado si uu jirkiisa afar jeer la qabsado so mostly saddex jeer waxaad samayn kartaa markii aad professional noqoto oodan yacni laba muruqa isku samaynaysid ayaa la samayn karaa so maanta maadaama keliya chest keliya aan ciyaarayno waxaan samaynaynaa afar jeer jimicsi kasta so saa aragtaan marka incline bench presskan asigana waxaad ka samaynaysaa afar jeer oo min tawana mar walba jimicsigana markaad sameynayso isku day in aad slowly u sameysid aad xabadkaas kaga dhufan jug jug mostly dad qaar ayaa waxaa arkay waxay ku dhufanayaan chestiga so isku day inaad tartiib xabadka taabsi laakiin jug ha ku dhufan xoog ha ugu dhufan yaa waan slowly u sameeyey aadna adib looma raba inaad ku daasho laakiin mar walba si fudud oo yacni macquula so sorry waan ku dheeraaday sharxaad jimicsigeena saddexaad wuxuu noqon doonaa markaan waxaan sameynaynaa
isla waxa weeye birtan aan aadu ku sameynayo waxa waaye binge press oo kale caadi binge press caadi birtan aad aragtaan haddii aad helaysa ayaad ku sameynaysaa ayadana waxaad ka sameynaysaa afar jeer oo min tobana laik haddii aadan helaynin birtan oo kale ayadana oo aada joogto waddankii waxaad ku samayn kartaa birtii midda toosan oo xabadka caadiga oo miiska toosan oo binge press aad ku samayn kartaa afar jeer waa jimicsigeeni afaraad ya jimicsiga shanaad aan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay kebel yaa midkanna aada ayuu muhiim u yahay yaa hamogaanin kebel kebelkan asigana sidoo kale kebel dabcan waa helayaa say ila tahay waxaad ka samaynaysaa asigan afar jeer min toban ah waxoo dhan waa afar jeer waa shan jimicsi oo aada u muhiim ah saad aragtaan kebelka asigan wuxuu u wadaagsan yahay jastiga wuxuu sameynayaa qeybta hoose ayuu kasoo jaraya qeybta hoose ayuu kasoo jaraya mar walba jimicsi walba horta asigoo uu haddaa maanta ku dhaha jimicsi kebel keliya oo jasti kama soo samayn karid koos waxaa la rabaa bodigaaga inuu qeyb walba aad ka ciyaartid soo dad qaar waxaad arkaysaa jastigooda yani weeyahay laakiin katin ma lahan ama sheebkii wixiiyaa ka maqan soo jimicsiyaada markaa isku dardarto sheebkii waxaasuu yeelilaha insha allah yaa maanta waxa keliya aan sameynayn aad jeclaystaan inaan idinla wadaago jimicsiga xabadka yaa jimicsiga xabadka yaa yaa asxaabta waxaad jeclahay inaad ka hesheen yaa maanta waa shan jimicsi aada u muhiima yaa insha allah haddii mostly jimicsiga chestiga waxaa la raaciyaa tricep aniga maadaama aan video aan sameynayay oona aan rabay superset macalinka markaan u tegay waxaan ku yidhahay inkastoo aniga idinka aan wax baraayo meesha annagana macalinaa noo sii joogo oo naga sii khibrad badan annagana kasii faa'iidaysanayna soo mostly waxaan ku yiri inyo idhib jimicsiya yacni mostly waxaan ka sameeyey hardwork laakiin mostly aniga idinka isku mid manihin isku trainingna manihin intaan idin sheegay mid walba waxaad ka samaynaysaan afar jeer afar jeer jimicsi walba aan idin sheegay shantaas ku celceli maalintaad samaynaysid waa gartay soo ma yacni haddii aad ood samaysa hal bir waxaad arkaysaa xabadkaaga oo yacni si fiican u wada googay mostly dhallinyaarta say xiiseynaya xabadka dhaxa ayay ka dacwoonayaan iyo qeybtaan kore soo insha allah waxaa rajeynaya haddii aad kuwan samaysid inuu aada wax isbeddel weyn aad arkayso sidoo kale haddii aad ka hesha iloobi inaan dala likta commentiga wix fikirkaaga midda kale sidoo kale aan raba any exercise aa hadda jeceshahay commentiga kusoo qor aan kusoo xijinayo even anaa barawaba inay exercise oo full body insha allah waa idinla wadaagi doonaa sidoo kale cuntooyinka u wanaagsan oo jimicsiga oo kadib la cuno sidoo kale ka hor waxa la sameeyaa insha allah at this time waxaan soo laabtay waxaan jeclahay waxyaaba aan aniga aan aqaano insha allah idinkana idankin faa'iidayn doona haddii aad ka heshay yaa ilow inaan subscribe bacbac kusiiskan arkeen kuna soo dhawo waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu peace and love nawadaa ka shaqeyn yaa fakas.